جامعة قوليس فري أيضا مقالة بروح وحمانتك كقلن شبي دفعة دي تضباط هيك بحدا جامعة داسي أو برتي كل يده هيك لدوانة جامعة بحسه مناسبة بلارنا وكان عادي حرونت جامعة دي مقالة بروح أي وحكة سوقي بقلي وزير كوزارة دو حبرشة دي سينس كسومالي لان أقاسمها قودة تعلين تصاري مامل كقبل كتقدير والدين مامل كجامعة قوليس إيه ولما مرتي شرف كلي أرضي ذا لما يستي جامعة قوليس أو تريد ذا لما يد لما بقول يكنتون أرضي أي وحفا فاهين كبحيي gudoomiyaha jaamacadda Golis Fari ee magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdillaahi sidoo kale waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis Saciid Axmed Xasan ardayda maanta halkan ka baxaysan waxaan leeyahay hambalyo waajibaadkii kale inay intiba ka soo baxeen oo ay maanta halkan ku soo gaareen oo aan halkan ka cadeynayo ardaydaasi inay si wanaagsan oo qiimo leh oo cadaalad ah inay ku gudbeen baan halkan ka cadeynaya saxaafadda wasiir ardaydaasi arday aad ku faanayso oo wasaaradooda ay ku faanayso oo ardayda magac iyo muunadba ku ah oo kor ku soo qaadaysa weeye adiga iyo wasaaradaada waa xalfadii toddobaad ama sanadkii toddobaad ee laga qalanjibiyo faraca Burco ee jaamacadda Golis waa maalin runtii hambalyo iyo bogaadin aan u dirayno ardaydii soo dhamaysatay xilliyaadka ee ay soo wadeen waxbarashooyinkii kala duwanaa ay qaateen. Ujeedadii loo sameeyey jaamacaddan waxay ahayd baahi rasmi ah oo markaa jirtay oo gobolka jirtay. Intii jaamacadda jirtay waxaa ka soo baxay injineero, xisaabiyeyaal, waxaa ka soo baxay oo maanta gobolka muuqda medical laboratoriski. Ardayda maanta qali jabisay nasiib wacan bay leeyihiin, waqti wanaagsan bay haystaan, maamul wanaagsan bay haystaan, iyo wadadii tooska ahayd inay haystaan baa ii muuqataa. Ardayda Golis ka baxday oo dalka madaxweyne ka ah in la arko berrito waxba kuma haylahay. Dadka ka halkan isugu yimid maanta qalin jabinaya waa kuwii la rabay inay madaxda berri noqdaan, waa kuwii la rabay inay dhakhaatiirta berri noqdaan, waa kuwii la rabay inay wasiirada berri noqdaan, waa kuwii la rabay habeenka inay hooyooyinka berri noqdaan, waa kuwii dhammada la rabay inay aabbayaasha berri noqdaan ee mustaqbalka, waa kuwii la rabay in qoraysu dhiib weeyaan qoriga lagu wareejiyo. Ilaahay ehel ha uga dhigaa leenahay jaamacaddani waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa inay tahay jaamacadaha adduunka laga yaqaan, dalkana wax badan ka qabatay faraceeda magaalada Burco. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardayda Health Science oo anigu aan memberka ahay, especially waxaan aad ugu hambalyeynayaa kulliyaddan hormuudka u ahay kulliyadda midwifery-ga. Hambalyo cid kasta oo soo gaarsiisay heerkan. Waalidiintu ugu horeeyaan jaamacadda Golis oo tacab badan gelisay macallimiinteeda iyo maamulkuba aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Markhaati baan ka nahay haddaan nahay maamulka gobolka jaamacadda Golis faraceeda Burco. Runtii waxay ka qayb qaadatay horumarka gobolka ka socda, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto horumarka qaybaysa kala duwan. Waxaan u mahadcelinayaa oo hambalyeynayaa ardayda maanta halka ku qalin jabisay. waxaan leeyahay ilaahay haydin barakeeyo wixii aad barateenna, ilaahay haydin ku anfaco. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan, isagoo hambalyo iyo dhiirigelin halkaasi uga jeediyay ardayda dhammaysatay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. waxaa sharaf weyni ah in aan ka soo qayb galo xafladan. aan idiin hambalyeeyo, idiin duceeyo, waalidiintiinana aan u mahadnaqo tacabka idinla soo mareen iyo guusha idin soo gaarsiiyeen. aan cadaynayaa in ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha gaarka loo leeyahay oo Golis ugu horeyso ay dowladda ula mid yihiin jaamacadaha dowladdu ay leedahay. mar labaad iyo mar saddexaadba ardaydan waan tahniineynayaa iyo waalidiintoodaba. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii iyo abaalmarinadii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardayda ka baxday jaamacadda Golis. Mahad Cali Goodir, Star TV.